ويعدل بابا وحوشك هاي محسك قصتي عفوا دول وحشاجة شو هي دي أبي وحشاجة دي اللي هي دي أبي يا أبي وحشاجة ده أنا وش أبي مكان قصة قبل أنا ولا نقول لك ده هي دي أبي اللي بتجلي وده المال ليس المال لأن أنا عاقل كسي أو أي نوع صعب تو أي تريني خسوا خيسنا اللي لو سوف بسي ندور تمرنا نارك أرتك بلا بريك اللي جوا يا أبو حلق أو حلق سلطان يا عاقل بانا ينبرع dhaqan ka waxa la leeyahay dhaqankiisa lagu soo celiyo ee xeer loo sameeyo qoloyin fara badan oo iyaga wax go'daayo oo haddii ciidda gaadhay tii habeen uu isteeyo waxa ay jira oo todoba sano uu haystay ugu laftay kuwaasi xaq uu u wuliyal bi tiin ina bil duwit man duwita haddii uu la dhaxdo sultan abdurrahman ninkaasi wuxuu ka hadlay dhowr qodob dhowr qodob uu ka hadlayna waxa weeye ka ugu horreeya wuxuu ahaa Ibrahim Guuleed Caydiid Ibrahim Guuleed Caydiid iyo inanta Iqbaal Dheeraa labadaasi israaciyey midna wuu caayay midna wuu tooro waxay ahayd in waqti inuu mid ku koobnaadeen markay sidaa tahay wuxuu sheegay in beelo badan oo Soomaaliland iyo casuumado fara badan iyo cunto fara badan loo sameeyey horta waxa ugu horreeya carabka ku dhiftay waxa weeye waa raashin haddaad meelo laga midaysan yahay baa jiro oo dowladnimada iyo qaranimadu ay tahay haddii aad waajibkeeda ka soo baxdo yaadba waa lagu casuumiyo cuntooyinka waa lagu samayn doonaa waxa kale oo uu sheegay in ninkaasi fawaaxish yahay fawaaxishnimada uu sheegayo waa tu ka hadlayay isagu Ibrahim Meel Meel Soomaaliland oo annaga caaqulkiisiiya oo ay nooga soo cabato ay tiri ninkaasi waan haysanay nalo soo fiisiyna door tumaanaan arag cabashada annaga la soo gaadhay weyday isaga soo gaadhay hortaan waxaan u arkaa wixii uurkiisa ku jiray buu hadda sheegay dadkuna waa walaalo qoloyin fara badan oo iyaga wax go'daayo oo haddii ciidda gaadhay tii habeen uu isteeyo waxa ay jira oo todoba sano uu haystay ugu laftay kuwaasi xaq uu u wuliyal bi tiin Ibrahim waxa la leenahay waxba uu noqon may sidoo horta dadka reer Soomaaliland baa qabadan ay horta waxaan ku leenahay hore u soo kale waxa timid dhaqankii wuxuu noqday wax maalin walba wax saa loo wareejiyo hebel baa hadlay hebel baa hadlay dhaqanka horta marka ugu horreysa wuxuu ahaa waxa u dhexeeyey dowladda iyo dadka muwaadiniinta iyo shicibka cidii doonaha ahaadaane ayuu horta u dhexeeyey haddii dowladdu ku khaldan tahay inuu lahaado warwad ku khaldan tahay dadkayga ka daayay haddii dowladdu lagu khaldiyay inay lahaado shicibkiina iyo dadka cumamadaha loo siteen lahaado waa khadinti tiimasho ay ka baxdo nin walba wax ka hadlaya kii bireed noqdaaba ee aba yara tawaxaaba aba maxay heetay xeerkood u taag waayaanba wuxuu oranayaa suldaaniya caaqulbaan dumarkeen iyo islaamaheenan dhalinyaradan dadan marka loo taag waayay inuu saam walba wax taaga hooy iga geey askarta iga qor haddii iyo u taag weeyay moogti waabi waabi arkaysaa inuu hadar qabiyay haddana askartay ku sii wataan ilaa askartii meelaha baciidanka iga qor horta ka bilaa break laga weeyaa wuxuu noqdaa wuxuu suldaan iyo caaqalbaan ayuu noqdaa dhaqanka waxa la leeyahay dhaqankiisa lagu soo celiyo in xeer loo sameeyo dhaqanka oo xayntaab xira loo sameeyo horta horrentiisiina waa looda madaxweynahana waxaan ku codsanaynaa maadaama oo dhaqankii ciidda ka farabatay oo kii waasha iyo kii dawaxaaba uu oranayo cimaamada sta beesha hebel baan uu oranayo waaba oranayo dowladda wax ku doonayaaba beeshiisna wax ku soo ridaya oranayo horta waxa la leeyahay lixda kii wixii ka horreeyey dastuurka lagu soo sheegayo madax dhaqameedka waxa lagu saleeyo ayaan leenahay si dhaqsaana golayaasha loo horumariyo xeerkaana loo sameeyo ta kale ilaahay wuxuu yidhi
maanta iska reebo wanaagin isfura een dikeni waxa ku yaraatay inay xaqqa xumaanta xoodaan een waxa la leeyahay inta ilaahay kiyaawa oo xaqqa wanaag oo sabab tikalana wixii baa walaacaymo doorashooyinkiina waa iska caymiin qol walba dhinkooda wax u wataa een id maanta beel beel ka cabanaysa oo la leeyahay beel heblay wax kaga maqan tahayna maalin walba wax lala soo istaagaa tiifiyada beelaha dadka hadlay isu keena beelaha beelaha wax ka dhexeeyaa ma jiro soo kuwa habeenay maalinba wada een wada wax wada cunay maxay ahaytay dan walba wada fadhiya een siyaasiyiinta uunba dadka kala xidhay waxaan leenahay hay ku koobnaa tartiib een intaas waxay raaca inanta ugbaad la ilaado waa inan fanaanada waa inan een fanaaniintiina waxay ahaayeen run moodare lagu daydo haddii khalad ka dhacay waxaa leenahay dowladda digniinaha siisaatay dee dowladda ka dhibanaya oo haw digto oo ha tiraahdo wixii sharciga islaamkiiyo dhaqankiinaba ka baxsan een xasiiso ta kale waxaa timid suldaanku inuu meel kale oo wuxuu yidhi kilaabyada furan oo in waxaan u arkaa un anigu taana in dadka ganacsadada ah ee dhalada haysta ee sharafka le ee loogu meelaha joogaan loogu caweys tegiyo in maxay ahaytay wax laga sheegaana horta waa ceeb een ilaahay nabadgelyada iyo doorashooyinka doorashooyin wanaagsan oo kheyr qaba ilaahay ha inoo dhiciyo een kulli dad durbaankii iyo saarkii doorashooyinka ayaana haya een qolo walbaaba dee saarkooda dhanka wax u wato een kii xaafadooda uu saaru hayo iyo kii wax een wax kale waa layma doona een haga degdegina baa leenay timelineka doorashooyinka kadib doorashooyinka ay dhacay doonto maalinta qolo walbaaba dee baaldigiisu een waxaan leenahay si khaldanba waxay ka galeene dadka wanaagga iyo sharafta hal la faro ninkaasi horta dee waa nin wax uurkiisa ku jiray wax afkiisa ka leeyay horta isma lahaa inuu si soo faafijiya horta wanaagsan maalin walba nin uu ku dhegsan yahay uu caayayo annagu waxaan u aragnaa inuu beel ahaan u caayayo aan wax kale aan u caayahay inuu leeyahay annaga heber yuniso inuu u caayin baan anagu dee u arkaa inta ugu badan xaggooda bay ka timaadaa waayo cid walbaaba wax sheegtay maxay isaga ka suntay xaafadooda wax ka sheegay si hooyadii aabihi wax ka sheegay hadii dee leeyahay hooyadii aabihi iyo aabahay wax ka sheegay dee aan loo sheegay imikan ka soo qabay annaa leenoo ninkii dee hooyadii aabihi nabadgeliyay taas waa taa inaa ogood horta tiifiyada mar walba wuxuu la soo istaagaa hanjabaad iyo maxay heetay iyo waa la qaxaya iyo ka qaxay iyo dadkiina tabaabushaysanay macaanka iyo dhiikarka qabow sii qaxay dee dowladdu waxay tallaabo uga qaadi weyday dee waajibkeeda lagu gudan waayo anaguma garanayo inay dowladdu dee kooga shun baan lagu arkaa waayo waxaa soo kale in la qabto weeye in sharciga la mariyo waayo institutionkii dowladdu dee duminaya dee horta beel loo timid oo tiri haddii arabta iyo hadday habar jecid u sheegay tayba dee oo tiri ibraahim cabdiid baa nacayay dee maanaan la ragnow waa beeshaa sharafta leh ee beritolona ku casuumaysa gobolkoodii ugu weynaa ee xudunta somaliland ay tahay waa beeshaas ballaadhan maxay ahaytay maxay ahaytay saliga ku fadhidaa sali ballaadhan ee somaliland ku wada fadhiisan karta tahay si beersaan la ataaga uu suldaanka maxay ahaytay oo ka timid oo cabasho xagga suldaanka guudna ma hayno anagu waxaan u aragnaa inuu dee iska yidhi isagu uu ku xidxidanayo un iskaga horkeenayo uu leeyahay fidmo kaleo dee uu ku abuurayo taasna dee waa laga wada dhergsan yahay filkana horaa loo daawaday marka wax soconaysa oo maxay ahaytay aniga ilama naha.